kulanti wanaagsan ikhtiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kasto aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa oo xilliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka universal waa barnaamijka xog waran daawadayaal barnaamijka xog waran toddobaad walba waxaynu ku eegnaa waxyaabaha aanu isleenahay markaas waxa ay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn dhinaca waddanka soomaaliya ama somalilan ama puntland waxyaabaha khuseeya daawadayaal haddaba toddobaadkan barnaamijkeennu wuxuu gebi ahaantii ku saabsanaan doonaa macluumaad ku saabsan dacwado la sheegay in markaasi lagu soo oogayo jenaraal maxamed cali samatar oo madaxweyne ku-xigeen in muddo ah ka ahaa dowladdii kacaanka ee uu madaxweynaha ka ahaa allaha u naxariistay maxamed siyaad barre waxaa sidoo kale barnaamijka aanu kaga hadli doonaa inta aynu ku guda jirno macluumaad guud oo ku saabsan shacbiga soomaaliyeed sidee bay u arkaan in dadka la rumaysan yahay inay galeen dembiyada dalka soomaaliya maxkamad la soo taago haddii ay joogaan gudaha dalka iyo haddii ay joogaan dibaddaba barnaamijka waxaan u malaynayaa in uu u baahan yahay macluumaad aad u faahfaahsan daawadayaal barnaamijka waxa ay nagala qayb geli doonaa ugu horrayn haddaan ku bilaabo istuudiyaha martida inala joogta oo aanu si weyn uga mahad celinayno sida ay nooga aqbaleen inay barnaamijka ay nagala qayb galaan cabdifataax saciid axmed oo ah danjiraha somalilan uga wakiilka ah ama u fadhiya waddanka ireland islamarkaana ah isuduwaha jaaliyadaha somalilan ee qaaradda tan yurub waxaa sidoo kale barnaamijka ay nagala qayb gelaya kolonel khaliif ashkir diini oo isagu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka soomaaliya in muddo ahna ka soo shaqaynayay hoggaankii siyaasadda waxaana uu iminka yahay korneelku qoraa wax ka qora dhinaca dhaqanka iyo suugaanta soomaalida dhinaca kalena koroneelku waxa uu aad u garanayaa oo ay wada shaqayn jireen jenaraal maxamed cali samatar oo barnaamijkeennu caawa uu ku saabsan yahay waxaa sidoo kale barnaamijka inagala qayb gelaya cabdicasiis cali ibraahim xildhibaan oo isna ah qoraa soomaaliyeed oo wax ka qora taariikhaha iyo dhacdooyinkii dalka soomaaliya ka dhacay waxaana uu muddadii uu wax qorayay xildhibaan uu qoray ilaa sagaal buug oo dhammaantood badankooda ay ahaayeen kuwo ka hadlaya taariikhda iyo dhacdooyinkii soomaaliya soo maray iyo kuwo kale oo ka hadlaya dhaqanka iyo suugaanta intaba aad bay u mahadsan yihiin waxaa sidoo kale daawadayaal aan idiin sheegayaa in barnaamijka ay nagala qayb geli doonaan marti fara badan oo iyaguna ku sugan meelo kala duwan sida magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe waxaa sidoo kale barnaamijka ay nagala qayb geli doonaa aqoonyahanno iyo garyaqaan wax ka dhiga jaamacad ku taalla dalkaasi Mareykanka oo isagu xog badan ka haya waxa ka dhacaya dalka Mareykanka ee ku saabsan arrinta jenaraal maxamed cali samatar daawadayaal mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan sidoo kale mar kale u mahad celinaynaa martida barnaamijkan ka soo qayb gashay waxaa inaga xusuusa haddii ay inoo suuro gasho waqtiyada dhow ee aanu barnaamijkeenna ku jirno in khadka telefoonka aanu rajaynayno inaynu ku helno duuliyihii waday diyaaraddii la sheegay in markii hore qorshaheedu ahaa inay duqayso deegaano ka tirsan Somalilan laakiin markii dambe duuliyuhu ku dejiyey dalka Jabuuti isagoo aanu xog badan ka weydiin doonno halka uu amarkaasi ka helay iyo waxa ku kallifay inuu isagu ka weecdo halkii lagu amray ee ahayd inuu duqeeyo deegaano Somalilan ka tirsan sida magaalooyinka Hargeysa iyo meelo kale daawadayaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan martidaasi oo dhan barnaamijka ayaanu insha allah haddii alla idmo ay nagala qayb geli doonaa inagoo arrinkan si weyn u faaqidi doonaa ugu horreyn barnaamijkeenna waxaan ku bilaabayaa cabdifataax saciid axmed oo ah danjiraha somalilan uga wakiilka ah ireland sidaan hore u sheegay cabdifataax ku soo dhowo barnaamijkeennan xog waran marka labaad
waxaad aragti yaro kooban inaga siisaa sida aad u aragto arinta ku saabsan jeneraal maxamed cali samater iyo maxkamadeyntiisa ka socota dalka maraykanka? بسم الله الرحمن الرحيم أنا أتبدو مع سنتة نظارة رنتي برنامج كان حسالة هذه قرأة صوب بندك تو 40 والبا مركان تاكا قدبو رنتي ما أنت أنا وحيتا هاي مالين فرحدا يا مالين حدن لا بد با هتان كو ريتا فرحدا وحوي رنتي وحن كو فرح سنة هاي إن gacan ku dhigleyaashii Soomaaliland runtii ugu sareeyay ay maxkamadda Mareykanka ama Supreme Court Mareykanka uu go'aan ku gaaray in lagu soo oogi karo dacwad dacwadaas oo ah in xasuuq ka dhacay 88, 89, and early 87 Soomaaliland dadkii maatada ahaa oo runtii ilaa 150,000 oo qof imika qiyaasan qiyaasnay estimate-ka ama Human Rights Watch report-ka u dambeeyay ka soo qoreen iyo 500,000 oo ku dhaawacmay xasuuqa aan runtii loo kala aabayelin oo dumar iyo maati iyo caruur iyo odayaal iyo cid walba oo dad reeyada wada ahaan waxba galabsan runtii waxay tahay maalinta in maanta halkan imaado aan arrinka aan soo xasuusto dad badan oo Soomaaliland ah runtii waxaan filayaa in maanta maalin murugo leh ay noqon doonto tahay oo ah dhibaatada ee dhacday ta kale aan ku sheegay farxadda ayaana waxa weeye waxaan u mahadcelinayaa Baashe Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Casiis oo ah raggii kiiskan runtii in doora daba socda weliba Baashe Cabdi Yuusuf oo ah ninkii daba socda kiiskan dhibaatada gaarka ah isaga shakhsiyan ay soo gaadhay haddaan dadka u sheego runtii aan ku fasiro kiiskan maaha kiis anaga xukuumad ahaan Soomaaliland ay ka damaysay waxa watay individuals dad gaara oo dhibaato la soo gaarsiiyay oo General Maxamed Cali Samatar dhibaatadiisii ay ku kaliftay in ay neebar la noqdaan 97-kii iyagoo Mareykan jooga xasuus badan iyo hordooyin badan waliba Baashe Cabdi Gabo waxaan jecelay inaan cadeymahayga ku soo bandhigo ku jira dhibaatooyinka kala kulmay gumaadka lagu sameeyay ama xariga 7 sanoodoo dheer waxay ahaayeen isaga iyo 22 oo ka qalin jabiyay jaamacadaha Yurub oo waddanka ku noqday 85-tii doonaya dadkooda inay wax taraan caawiyaan isbitaalada magaalada wax ka qabtaan isagu ugu horeeyay waxaa kale oo ka mid ahaa Aadan Warsoome waxaa kale oo ka mid ahaa Maxamed Baaruud iyo rag badan oo kalfunta halkan aan doonayn inaan Cabdiftaax waa kuu soo noqon doonaa adiga iyo Cabdicasiis iyo Khaliifa Shkirba khadka telefoonka waddanka Mareykanka waxaa ku jira Anwar oo isagu ka mid ah dadka dacwadaha ku soo oogaya General Maxamed Cali Samatar. Halo Anwar, may maqlaysaa? Salaamu calaykum. Yes, ha waq maqlaya, waq maqlaya. Waalaykum asalaam walaalow. Walaalow, waxaad inooga warantaa cidda dacwadda ku soo oogaysa General Maxamed Cali Samatar, cidda ay tahay, macnaha ilaa imisa qof, ma siyaasiyiinba, ma dad caadiyaba, maxay yihiin? Horta waa islaamintan gidigii dadkii la daawanayay iyo dadkii la dhageysanayayba. Magacaygu waa Anwar. Horta Mareykan imika luma joogay, Toronto joogaa. Waa mahadsan tahay, waa aad iyo aad. Dadka ku soo ogay horta dacwadan bilaabay waa shakhsiyaad caadiya oo Cabdicasiis Maxamedid iyo Baashe Cabdiyar ay hogaaminayaan. Haye. Waxaana dee dacwadayga California ka bilaabay, laakiin de dadku laba maaha oo dadku ka badlayay wuxuu waa two money victims bus. Marka in badan baa joint garaysay oo raacday oo hawsha la wajay.